xarumaha lagu dhaweeyo dadku u soo ritay cudurka COVID-19 ayaa maalmaha dambe laga dareemayaa mashquul aad u xoogan. Maamulka Koonfur Galbeed waa meelaha dhibaatada badan ay ka taagan tahay, ayna ka jirto xaalad nololeed balse waxaa ugu sii darsamay xaalad kale oo ka duwan oo ah coronavirus. Dhakhaatiirta qaar ee magaalada Baydhabo ayaa dadaallo lagu doonayay in lagu hubiyo dad looga shakiyo cudurka corona, waxaana dhakhaatiirta ay sheegayaan in cudurka uu soo labakacleeyay dadka ay ugu baaqeen inay is ilaaliyaan. February anti test una qaadnay mayba nagadeena 35 kaasayti mayba female ku haayana 9 isla 35 kaas mayba positive ku nagatay ha 4 cases positive ku nagati oo 1 female iyo 3 male is haayeen. So negative ka maybu aha 9 female inta kalena male is ayin. So xaalada saasan socota baaritaanada socdaan way toos manaa aan karinaa xarunta COVID-19 ka Baydhabo oo soo gaanta ka hayta Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in cudurka uu soo labakacleeyay loona baahan yahay inay xoojiyaan kala fogaanshaha. Waxaan rabaa in ummadda Koonfur Galbeed aan u sheego in cudurkii COVID-19 oo Soomaali dhib weyn ku hayo, khaasatan Koonfur Galbeedan oo kiisas cusub la helay, waxaan rabaa in bulshada reer Koonfur Galbeed meelihii isku maajinay sida hoteelada iyo wixii in la yareeyo. Sagal Xasan Maxamed, Sagal Siman, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jowhar.